wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa waxa ay maanta ay sheegtay in saddexdii cisho ee ugu dambeysay caabuqa xanuunka coronavirus Soomaaliland laga helay 2 kiis oo cusub kadib markii baaritaan lagu sameeyey ku dhowaad 400 oo qof. Sidaasi waxa warbaahinta ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, sidaas uu sheegay madaxa xiriirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Xuseen Maxamed Yuusuf oo ku sugan magaalada Boorama. Maanta oo maalin Arbaca ah, bishanna ay tahay bisha 9-aad 2, sidii caadadu inoo ahayd, waxaan doonayaa in aan ka hadlo xaaladii cudurkan COVID-19. Cudurkaasi weli waxaan doonayaa inaan bulshada u sheego in cudur jira yahay, dadna la helo. Haddaba saddexdii cisho ee ugu dambeeyay waxa cudurka laga baaray 353 qof. 2 qof oo kaliya ayaa laga helay. 2 qof magaalada Hargeysa ay degan yihiin, waana 2 raga, waana reer Soomaaliland, waa muwaadiniinta Soomaaliland. 2 qof da'doodu 20 ilaa 29 weeye, midna waxa weeye 40 ilaa 49. Wax dhimashihii muddadaa ma jirin. Haddaba tirada guud ee cudurka laga baaray ama laga shaybaaray muddadii uu jiray cudurku waa 7,390. Tirada 7,390-ka ah waxaa cudurka laga helay 895 qof baa laga helay. Dhimashada isugeyn intii cudurku jiray, intii u dhimatay waa 3 qof, inta lagu xaqiijiyay inay cudurka u dhimatay. Tirada guud ee cudurka inta lagu ogaaday ka bogsatay la ogyahayna waa 898. Dhammaan xaaladii guud ee cudurku ee waddanku waa intaa. Waxaa kaliya ku dari lahaa kow, maadaama cudurkii weli dadka ku jiro oo waddanka ku dhex jiro, cudur si sahlan laysu qaadsiinayna uu yahay in wacyigelintii halkeedii laga wado, dadkuna ay ku dhaqmaan. Kow, si joogta waa in faraha loo farxasho oo biyo iyo saabuun loo isticmaalo, waa in la kala durko ugu yaraan 2 tallaabo. Haddii aad bannaanka u baxayso oo aad gurigaaga ka baxayso meel dadku joogo aad tagto, asayna suuragal ahayn inaad kala durugtaan, waa inaad mask mar walba aad xidhnaato. Taasina way yaraynaysaa cudurka kala qaadkiisii. Haddii cid laga helay cudurka oo la yidhi gurigaaga iska joog, waxaa muhiima in qofkaas qof gaara la yidhaahdo ha u shaqeeyo bulshada xaafadda ama qoyska intiisa kalena aanu ku dhex milmin. Masqusha la wadaagayana qof kasta oo gala markuu kasoo baxo uu faraha dhaqdo. Qofka xanuunsanayaana si joogta intuu guriga joogo 12 kaa cisho uu xidhnaado mask. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaan qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka, iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaan qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiir taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.